daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo kambeelka furo. Daawararkii ugu dambeeyey, ururka Al-Shabaab oo weerar xoogan kusoo qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya degmada Balcad, islamarkaasina dhegta fooda isku daray halkaasi khasaare xoogan oo soo galagaaray. hase ahaatee ururka Al-Shabaab oo guulo waaweyn ka sheegtay ilaa iminka saaka aroortii ayaa la leeyahay weerar xoogan oo qorshaysan ayay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka. hase ahaatee khasaare kala duwan ayaa halkaas kasoo baxaya. warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo saaka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina ay maamulaan maamulka Hir Shabeelle ee Jowhar. weerarka ayaa ahaa mid qorshaysan, ayaa waxaa dagaalyahanna ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen kubar kontrol oo ciidamada dowladda ay ku laheeyeen halkaasi, isla markaasina aad loo ilaalin jiray. hase ahaatee si gaadma ah waaberigii hore ayaa halkaasi weerarka uu ka dhacay. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka uu xigay dagaal toos ah oo ay dhex martay ciidamada militariga Soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab, isla markaasina gaadmo u ahaa. hase ahaatee waxaa halkaasi feejignaaday militariga Soomaaliya, halkaasi iska caabin xooggan ayay kala kulmeen. ugu yaraan ilaa 3 qof oo 2 kamid ah ay ahaayeen askar ahaayeen ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka qof kale uu ahaa shacab, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegyo ku sugan deegaanka Balcad, isla markaasina sheegay arrintaasi. dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerarkaasi, waxa ayna sheegeen inay ku dishay ugu yaraan 3 askari, iyadoo intaasi ku dartay inay kasoo furatay 2 qoray iyo boorsooyinka booshashka ah oo qoryaha xabadaha lagu qaato, sida ay hadalka u dhigeen. hase ahaatee wararka Al-Shabaab ayaa waxay muujinayaan inay halkaasi si aad ugu faaneen. war-saxaafadeedkii kasoo baxay ururka Al-Shabaab ayaa sida tan u qornaa: mujaahidiinta ayaa saaka weerar ku jarmaaday degmada Balcad howlgal oo ahaa mid qorshaysan, waxaa lagu dilay 3 askari murtadiin ah, waa sida hadalka u dhigeene, 2 qori oo booshashkoodana wata oo ay kasoo furteen ama laga soo qaniimaystay ayay hadalka u dhigeen. sidaasi ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay ku qoreen bartooda rasmiga ah ee warbaahintooda. weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey, intaba ma aysan soo hadal qaadin. xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana lagu warramayaa in ciidamadii dowladda ay dhaqaaqyo culus ka bilaabeen duleedka degmada Balcad, halkaasi oo lagu xaqiijinayo dhammaan amniga, isla markaasna lagu baadi joogo ururadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ka fuliya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho sidoo kalena isku xira, halkaasi weerar ba'an ka geysta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ku disha mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hir Shabeelle, isla markaasina ciidamo amis oo sidoo kale ku disha ciidamada Al-Shabaab ama ururka Al-Shabaab ayaa xoogooda iskugu soo keenay inta badan Shabeellaha Dhexe halkaasi oo inta badan Muqdisho iyo Balcad ay ku dileen ciidamo ka tirsan ururka AMISOM, isla markaasina kolonya ahaan halkaas u maraya dhowr mar. sidoo kale degmooyinka ka tirsan Hir Shabeelle qaarkood ayaa halkaasi waxay ku dileen ciidamo military, iyo sidoo kale ay ku dileen maamulka qeybo ka tirsan. hase ahaatee Shabaab ayaa halkaasi xasuuq ba'an ka geysata inta badan zaatee ciidamada militariga ayaa ayagana sidoo kale ku raadjooga, isla markaasina Shabaabka halkooda ugu taga, isla markaasina soo xasuuqa. halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan. dhinaca kale, xildhibaano dacwad ka ah Axmed Madobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho, isla markaasina dacwad xooggan ka gudbiyey gebi ahaanba maamulka Jubbaland. xog ayaa heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore ee maamulka Jubbaland ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. xildhibaanada oo tiradooda ay gaarayso ilaa 4 mudane ayaa dacwo ka ah madaxweynaha maamulka Axmed Madobe, isla markaasina aysan aqoonsanin dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. xubnahan ayaa ka cabanaya madaxweyne Axmed Madobe uusan muddo ku siman 35 bilood oo 3 sano aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi, sida mushaarkoodii iyo xuquuqdii kale ee xildhibaanku lahaa ayaa lagu yiri. hase ahaatee dacwad xooggan ayay kasoo gudbiyeen, isla markaasina waxay doonayaan maxkamadda sare ee dalka inay kasii dacweeyaan. xildhibaanadaasi ayaa shalay magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah sanatarada laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland,
kuwaas oo ay ku gudbiyeen warqado ay uga dacwoonayaan Axmed Madobe, isla markaasina ay doonayaan ilaa maxkamadda ay la tiigsadaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dacwadooda ay u gudbin doonaan cid kasta oo wax ka qaban karta sida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii laga soo tago mushaar la'aanta ay ka tirsanayaan maamulka Axmed Madobe. Waxay sheegeen inay jirta tacadiyo kale oo qayb ka ah dacwadooda, kuwaas oo ay ku tirsanayaan maamulka ay ka tirsanaan jireen ee madaxweyne Axmed Madobe. Hase ahaatee, dacwadaasi ayaa la filayaa inay dhammaanba u gudbiyaan cid kasta oo ku shuqul leh, maadaama arrintooda ay tahay mid xasaasi ah. Dhinaca kale, isla Kismaayo haddii aan ku jirno ee Jubbaland, James Iswami Axmed Madobe oo kulan gaar ah ku leh magaalada Kismaayo kadib maanta markii uu gaaray ergaga gaarka ayaa qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Iswami oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa haatan kulan xasaasi ah la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, isla markaasina horeyna ay u shaaciyeen inaysan aqoonsanayn qaramada midoobay beesha caalamka dhammaan, maadaama la yidhi doorashadaasi waa uu ku shubayey. Kulanka oo ah mid albaabada u xiran yahay ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in diiradda lagu saari doono xalinta khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo isla markaasi hogaamiyo sida Axmed Madobe. Ujeeddada safarka James Iswami ayaa ah sidii la isugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac, loona dhammayn lahaa khilaafkii ka dhashay doorashadii maamulkaasi isla markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadacday, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoona inta badan la xiray ciidamadana lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasina oo shirka ka socoya, isla markaasina wufuuddan qaramada midoobe aad ku culusna ay joogaan. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta kulankani oo ay kusoo aadaysa iyadoo uu shalay madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu soo laabtay gudaha magaalada kadib markii uu ka soo laabtay safar qaatay muddo hal toddobaad ah oo uu ku joogay dalka Kenya, isla markaasina oo la kulmay madax sarsare mucaarad dalka Kenya. Dhammaan wixiiba ka soo horjeeda dowladda farmaajo halkaas kulan ku soo qaatay. Xiisadda dowladda iyo Jubbaland ayaa sii xoogaysatay iyadoona xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo ku biiray dowladda ay ku sugan yihiin Muqdisho, kuwaas oo ka wada kulamo siyaasadeed isla markaasina looga soo horjeedo Axmed Madobe sidii halkaasi loogu saari lahaa. Xiisadaasi ayaa in muddo ah soo jiitamaysan, lama oga halka ay ku sii biyo shuban doonto maadaama khilaafkoodu aad u xoogan yahay. Axmed Madobe ayaa ah nin aan u tanaasulaynin shacabkiisa maadaama cunaqabateen cir iyo dhulba la saaran yahay. Hase ahaatee, waxa uu doonayaa 5 sano ama inta ay farmaajo uu meesha ka dhacayo oo halkaasi ku sii dheganaado. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Galmudug ayaa warar dheeraada ka soo baxayaan. Maanta ayaa loo ballansanay in madaxweyne la doorto, hadda hase ahaatee madaxweyne iska dhaafe xataa baarlamaankii lama soo xulin. Waxaa weli magaalada Duusamareeb ee caasimadda Galmudug ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Galmudug, gaar ahaan xareynta odayaasha soo xulay xubnaha cusub ee baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in guddiga farsamada ee maamulka dhisidda Galmudug uu wado dadaallo xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada kadib markii ay heshiis dhab ah la gaaray khilaafkii xooganaa ee u dhexeeya dowladda iyo Ahlus Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina muddo dhowr bilood soo jiitamayay dib weynna u dhigay maamulkaasi. Doorashada ayaa marar badan dib u dhacday, waxaana maanta oo ay ku beegan tahay 17 December la filayay in la qabto doorashada madaxweynaha sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada, inkastoo uu isbeddel ku yimid jadwalkaasi. Dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha Galmudug ayaa waxa uu sii fogaanayaa dadaalada loogu jiro dhismaha maamulka loo wada dhan yahay, isla markaasina ee maamul daacad halkaasi uu ka dhasho. Dhinaca kale, senator Ilyaas Cali Xassan oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay dib u dhaca ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida ay dowladda Soomaaliya muddo 8 bilood ah doorasho uga sameyn la'dahay maamulka Galmudug, isla markaasina ay ku fashilantay gebi ahaanba. Sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay sida ay dowladdu ugu guuleysan karto inay qabato doorasho qof iyo cod ah 2020-2020 maadaama ay hadda ka harsan tahay 10 bilood oo keliya. Maanta 17 December waxaa ku beegan tahay maalintii ay dowladda sheegtay in ay madaxweyne loo dooran doono Galmudug State,
sida weli baarlamaanka lama sameynin. Haddaba su'aasha meesha taalla waxay tahay, haddiiba ay dowladda 8 bilood oo ay galmudug doorasho ka samayn la'dahay 18 bilood oo ka hartay doorashada guud ee dalka 2020-2021 qof iyo cod ah u qabanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare. Galmudug oo waqti badan kaga baxay dowladda dhexe ayaa hadda xaaladeeda waxa ay tahay mid ku jirta marxaladda kala guurka ah, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi lagu dooranayay. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa rajo weyn ka qabta inta aan la gaarin sanadka ilaa Maarso, dhinac inta ka horeyso in lagu kala baxo ama sanadka cusub bisha ugu horeysa in lagu kala baxo maamulkaasi, maadaama hami weyn uu qabo soo laabashadiisa doorashada 2020-2021, maadaama galmudug halkaasi ay kasoo baxayaan xildhibaano aad u fara badan, isla markaasina la doonayo inuu ka helo maamul asiga taageersan, isla markaasina ay kasoo baxaan xildhibaano asiga taageersan, si haddii ay noqoto in baarlamaanka madaxweyne uu codeeyo oo halkaasi uu ka helo xildhibaano aad u daabacsan, qarashna kaga bixin halkaasi mar kale ay kusoo doortaan. Laakiin haddii aysan arrintaasi uu sameynin, waxaa macquul ah in Farmaajo naftigiisa ay soo wada baxaan xildhibaano mucaarad ku ah, isla markaasina u codeeyaan madaxweyne cusub halkaasi uu daaqadda kaga baxo madaxweyne Farmaajo. Halkaa naga daawanaysan waa Calansida Media, fadlan nala joog oo ka mid noqo Calansida Member.